barasho wanaagsan baa wadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawayaal. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. Daawayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa qodobo muhiim oo ku saabsan Soomaaliya iyo xaaladdeedu sida ay tahay. Golihii wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre oo iminka la hadalhayo waqti loo qabtay in la geeyo baarlamaanka xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay si weyn uga soo horjeedaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulankii xalay ay yeesheen maxaa ka soo baxay oo natiijaa, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka oo kulanka looga yeeray uu cudurdaar sameeyey aanu ka qayb gelin. Sheekooyinkaas ayaan barnaamijka idinku waynaa, iyo weliba khilaafkan waxa uu salka ku hayo iyadoo guddoomiyaha aqalka sare oo la hadlay saxaafadda magaalada Muqdisho isna uu ku baaqay in khilaafaadka la yareeyo, dowladdana fursad la siiyo baarlamaankana ay tahay inay la xisaabtamaan marka ay ansixiyaan kadib inay dowladdu shaqayn karto iyo inaanay shaqayn karin. Haddaba arrintaa waxa ay keentay in xiisaddu ay sii kululaato, iyadoo madaxweynaha uu shalay kasoo laabtay safar uu ku tagay Kenyana uu ku adkaysanayo in golaha wasiirada aan waxba laga bedeli doonin. Barnaamijka qodobada ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu yeesho maamulkiisa. Waa markii ugu horreysay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka uu sheego inuu yeelanayo ra-iisul wasaare xilli maamuladii horey u jiray ay lahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba sidee u arkaan arrintaa siyaasiyiinta? Dowladda federaalkuse ma ka jawaabi doontaa hadalkaas sida ay u aragto? Arrimaha ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii federaalka Soomaaliya, waxaana uu toos ugu jiraa qadka isagoo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waatay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrinta iminka xasaasiga ah ee ka jirta magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada oo la isku haysto iyadoo dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Khayre uu ku adkaysanayo in baarlamaanka la geyn doono iyadoo aan waxba laga bedelin, Jawaari iyo tiim xildhibaanaha oo la socda oo iyaguna doonaya inay arrintaa laalaan oo ay ka hor yimaadaan. Haddaba arrimaha ayaynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaanu ku casuunay oo aan uga mahadcelinaynaa sida uu nooga aqbalay Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, iminkana ah siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Xasan, mar kale kusoo dhawow Kalsan TV. Cabdiqaadir Madaara, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya fursadan maaliga baada studia ee magaalada London ee Kalsan, iyo fasalka maalinta dhammaantood aad baan u salaamaya. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa in abaaraha iyo cudurradan iyo daacuunka socda Ilaahay uu ka qaado waa tahay. Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim, waxaad ka mid ahaan jirtay xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, haddana waxaad tahay siyaasi jooga magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee socdana wax badan kala socda. Warar ayaa soo baxay oo la leeyahay ra-iisul wasaaruhu waqti ayuu doonayaa in uu geeyo baarlamaanka. Marka maxaad marka hore looga sheegi kartaa waqtiga la hadalhayo in baarlamaanka la horgeeyo xukuumadda cusub? soo codsadeen xubnaha golaha shacabka
حسن aad baad u mahadsan tahay tacliiqa guud iyo sida ay wax u socdaan oo aad na siisay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu gelinkii dambe ee shalay soo laabtay, shaqadii ugu horreysay ee uu qabanayana ay ahayd bal sidii xildhibaanada loo qancin lahaa oo inta diidan loo ogolaysiin lahaa, waxaana kulan ku ballamay asagii ra-iisul wasaaraha waxay u yeereen guddoomiyaha baarlamaanka waa ka cudur daartay baa la leeyahay inuu ka qayb galo. Warqadiisana uu ugu dambeysay ee uu qoray dad badan dhaliil bay u jeedinayaan, waxay leeyihiin xaq ma u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu qoro iyo in kale inuu muujiyo in xukuumadda isaga uu kasoo horjeedo. Shakiyaal badan baa jira. Marka maadaama aad tahay muddo qof siyaasadda wax badan kala socday, xildhibaanna ahaa, arrinta maxaad nooga sheegi kartaa? Arrintaan qodobayna horta waxay ahayd qodobka ku saabsan guddoomiyaha meesha uu kasoo gelayo iyo qodobka kale ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay ka yeelayaan codsigan oo dastuuriga ah oo guddoomiyaha baarlamaanka uu soo qoray isagoo markaasi base uga dhigaya ama asaas uga dhigaya codsiga ama petitionka ay sameeyeen 150 xilli. Horta guddoomiyaha shaqadiisu waa isaga waa horjooge, wuxuu afhayeen u yahay baarlamaanka, xeeroosaad bay leeyihiin, xeeroosaadkaas ayaana marka aga wuxuu ku qasban yahay sida xeeroosaadka uu sheegayo meerarka qaarkood ilaa 10 xildhibaan hadday petition soo qoraan ay jadal yimaadaan oo jadaasi ay dhinto laga doodi karo in markaa baarlamaanku u furo arrintaasi laga doodo ayuu farayaa. Inkastoo xeeroosaadka waqtigan joognay hadda wax badan iska bedeleen oo kulligood wada garanaynin, laakiin afhayeenku waa ku qasban yahay haddii warqad loo keeno petition xildhibaana u keenaan waxa ay dalbanayaan haddii uu dastuuri yahay inuu ogolaado, haddaana dastuuri ahayn markaa inuu kasoo horjeeso. Waxaa kaloo xusid badan in baryahan macnihi sidaad xusnayba in rofesor maxamed cismaan jawaari sphere campaign waxaa la yidhaahdo in aada iyo aad meediyaha warbaahinta aada iyo aad kan socialka ha ahaado iyo kan caalamiga ahe oo newska kalaba ha ahaadee in aada iyo aad dagaal loogu hayo laleeyahay guddoomiyihii caqabad ayuu ku yahay dowladda ama geedsocodka dowladdiska hadda la sheegay adigo arrintaasi waa ka yara duwanahay. Haddii guddoomi baarlamaan oo meel uu fadhiyo bareshar uga yimaado xildhibaano oo wixii ay yihiin wax mandiqiya inuu ogolaado uu ku qasban yahay, marka inuu ka odayeeyo arrintaa damiyo waa gaar. Haddii laakiin ay dab weydo waa in sidii markaa loogu talagala mase warqadda uu qoray markaad akhrisidna kuma qorna meel uu ku diidayo inaan xukuumadda la ansixinin. Wax keliya oo xusayaa in qodobka sheegaya saami qaybsiga oo ay petitionka amaba qoraalka ay xildhibaanada soo qorteen oo ay leeyihiin ha lagu laabto xildhibaanka sidiisaba qaar mid baa dowladda u diidayaa isagaa iska dhex arki waayo, mid baa dalaha wuxuu u diidayaa ii sheeg wasaaraddu maxay ahayd ayaa qora xaafad gaara loo badiyay xaafadii kala naga fadhiyey, yacni dan gaar wuu yeelan karaa. Laakiin markuu qodobka dastuuri ku qabsado guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way ku qasban yihiin inay ka jawaabaan. Sharciga la qortay in la ixtiraamo ayaa aad u qura badan. Marka jawaabta warqadda wuxuu ku qoray ra-iisul wasaaraha inuu
isku sameeyo oo uu maxay ahayd waqtiga loo qabtay la ku horkeeno oo ilaa kowsadada ku eg marka maxaa la gudbuy marka dib uegista maxay tahay dib uegista maaha inuu xukuumadii uu dib ula noqdo masalan hadda waxaa lagu haysta waa 4.5 xaafadihii kala badan yihin wasiirada dhiman inuu ku daro kale uu samayn karaa uu dhihi karaa xaafadii reerku waxaa ahayd hadday 15 wasiir haysato xaafadii reer qasax ahaydna maxay ahayd inay haysato 21 inuu saddex ugu daro kuwaasi laysla soo ogeysiyo marka xukuumadda u goobto hawshan waxaa u furan 6 bilood gudahood inuu xukuumaddii shafar ku suubiyo mid tayale uu keeno ma garatay in marka 4.5 formulaa waad la socotaa dowladdii u dambaysay in madal la sameeyey oo markii doorashada la aadayay madashiina qaar ka mida ay lahaayeen aan district ama gobolaysi aan kusoo doorano qaarna 4.5 ay ku dheganaayeen sanad dhanba waxay qaadatay isqancin iyo isdabacaysi marka 4.5 u noqday mashruuc siyaasadeed oo ay soomaalidu dambada ogoshahay oo ilaahay hadda aan soo gaarno ilaa marka xisbiyo la gaaro oo asxaab looga baxo horta in la ixtiraamo ayuu ku khasbaya qofka marka uu guddoomiyaha codsanayo oo u daliishanayo oo xildhibaanada soo qorteen waxaa lagaa marka inuu ra-iisul wasaaraha kasoo jawaabo oo xukuumaddii markaas uu soo sibo asagoo tiis la noqonayn waqtigii loo qabtayna uu keeno si waa saxan aan su-aasha kale weydiisay oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulanbay yeesheen kulamadaas way jiraan waxaa socdaa waxaa la yidhahda qofka qalaad crisis aversion inay marka crisiska siyaasadeed oo jira in laga baxo marka oo maadaama executive branchka iyo labadaas isleeyihiin madaxweynihii iyo maxay ahayday ra-iisul wasaarihiisa in legislativeka yani argumentskooda ama doodooda in la qanciyo laakiin waxaa caqabad noqon karta haddii inta qab yimaado oo la yidhahdo xukuumaddii meesha hala geeyo iyadoo aan waxba laga bedelin iyadoo xildhibaanadii oo meesha joogay qodobkii ay soo qorteen uu yahay qodob dastuuri ah in layska intatiro taa marka waxaa laga yaabaa marka inay cawaaqib xoo keento oo annagoo hadda dowladda aan ahayn sanad wax ka badan sababto waa 2016 oo dhan election year buu ahaa doorashaa lagu mashquulsanaa xukuumadda hadda outgoingka ah oo caretakerska oo weli joogto oo aan xilkii wareejinin oo marka oo ah waa hanlina baras weli oo meel ka laalaada in marka haddana lasii dheereeyo baa xuntahay marka qodobkan in la tixgeliyo adugu aad bay ila qorax badan tahay si dowladdii markaasi ay u noqoto dowlad marka si dhaqsaata loo ansixiyo hawsheedii gasha ummadda soomaaliyeed hawsha in ka sugeysana qabata waa tahay xasan sida hadalkaaga ku jirtay waxaad tiri aniga ma arko jawaari waxa uu sameynayo in ay khalad ku jiraan laakiin warar aynu helayno waxay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaanada laftirkoodu oo noo sheegay in jawaari uu watay qaar ka mid a xubno isaga uu doonayo in golaha wasiirada loogu daro markii xubnihiisii uu waayena uu isagu bilaabay caqabadda oo uu ka war yimid arrinta in wasiirada baarlamaanka uu meel mariyo dadka qaar waxay leeyihiin jawaari dhowr jeer oo horey xukuumaddii middan ka horreysay ee xasan sheekh xildhibaano wax badan oo ay soo qoreen ayuu hor istaagi jiray la hadli jiray isku dayi jiray inuu iyagii kala jaro uu kala qaybiyo laakiin hadda waxaa leeyay isaga ayaa hormuud u ah raggiisii ayuu ka waayay golaha wasiirada taa marka maxaynu ku macnayn karnaa taas horta tahay jornalistaha wariyaha caalami ah oo arrimaha siyaasada soomaaliya ay dindeeya wax badan ku soo joogin ama gudaha adoon jooga noqoto ama banaanka adoon jirin dabeecadda dhaqanka soomaalida ayaa waxa uu yahay haddii dalkiisa uusan ka dhex arkin inuu critic sameeyo jawaari waa oday soomaaliyeed oo technocrat ah 1962 buu civil servant noqday baarlamaankii uu qabtay baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku dadaalay stability ama istiqraar in xukuumaddii ay sal yeelato oo aan sidii caadi u ahaan jirtay xukuumadii baarlamaanka isteedaan iyo kii ka horreeyayba in legislative branchiga ama hay-adda sharci degdejinta iyo hay-adda kale ee fulinta inay isqabsadaan taa uu meesha ka bixiyey waa runtaa wax badan ayuu xeeriyey marka hadda waxa haysta haddii marka la jiifyaro bannaan la yidhaahdo ninkana tiis uu ka dhex waayo oo nin gaara dan gaara leh ama dowladdii marka rabtay inay marto uu ku eedaynayo waa gaar horta waxaa rabaa inaan political maturity wax la dahayo inaan yanii aan samayno soomaali haddaan nahay
siyaasad ahaan inaan horna loo baahay political inclusivity inaan samayno siyaasadii aan isu ogolaadna ayaa loo baahaya inaan cidhofyada riixin oo aan lagu riixin maddax gaara ama siyaasad gaar u aaminsay ama qof gaara u taageersan yahay horta in yaa loo baahan yahay horta lays ogolaado ayaa muhiima marka jawaay haddii 105 xildhibaan oo maxay ahayday ah baarlamaanka in ku dhow kala bar iyo in badan oo aaminsan waa silent majority ah ay qaraarkani ay hadda soo gudbiyeen raalli ka tahay hadduu soo istaago waxaa dhici karta in jobardi uu dhaco amaba oo mindi labada dhibac macalihiina u goynayso oo maxay ahayday dhibaato ibad waxaan hubaa in jawaabku joojiyey in hoshin in xukuumadda in la diido inuu joojiyey ayaan aaminsanahay laakiin uu yidhi revision ku samayso marka haddii marka legislative branchigii uu soo jeediyey hadal dastuuri ah waxaa looga baahan yahay inaan la eedaynin guddoomka ee xalki la doono xalkina uu yahay mid saalan laakiin fufunkuta qaybteeda fulinta ay qab la timaado ama qof wax doonaya uu la yimaado wax ku gaar isaga uu yidhaahdo aan marino waxaa dhici doonaan kuu sheegaa marka xigta xukuumadda masalan haddii maalinta arbacada la u geeyo waxaa dhici karaan kuu sheega waxaa dhici kara 105 xildhibaan oo diida oo leh maxay ahayday xukuumaddii ha lagu noqdo oo ha la soo siba saamin qaybsiga iyo 100 kale oo maxay ahayday oo gorole sideeda duuduub aan ku libnado aan fiirina siday doonaan baa u dhigaan haddaan maslaxada waddanka ku dhinta aysay ku jirin waxay doonaan baa ihahdaan marka waxaan ogahay baarlamaankii aan ku jiray oo ahaa baarlamaanka 8-aad isagoo aan shaqaynaynin bay dowladdii burburtay oo 2012 dowlad cusub la soo dhisay sababtana maxay tahay baarlamaankii baa kala jabay laba garab marka hadda waxaa dhici karta marka inay burool meeshu ka dhaco oo buuq ka dhaco kuwa haddii mooshin haddii xukuumaddii la yidhaahda hala asixiyo oo qaraarkii la iska indhatiro oo aan la soo sixin qolada qaraarkii bay difaacaysaa xukuumadda la soo sibay leedahay oo mandiqiga kuna waxay leeyihiin warkood waa saxan oo danteedaa ku diintay inaa xukuumaddii aansixiyo wajis also true oo iyadaa sax ay tahay xukuumadda aansixiyo shaqayso labadii qof baa isqabsanaya marka waxaa lagaa marka jawaari keliya mas-uuliyi ma saarna madaxweyne ay saaran tahay ra-iisul wasaare ay saaran tahay in banaanka lagu soo xeeriyo iyadoo la isogol yahay la keeno baarlamaanka ayaa loo baahay waa tahay xasan waa mahadsan tahay haddaba marka warar kale oo kasoo baxay muqdisho xisbiyada isku magacaabay xisbiyada siyaasadeed isbahaysi ay leeyihiin qoraal ay soo saareen way ku dhaliileen golaha wasiirada waxayna dalbadeen in golaha wasiirada wax laga bedelo waxayna ku tilmaameen iyagoo raacay waddadii xildhibaanada diidan dowladda ay sheegeen habkii saami qaybsiga qabaa'ilka soomaalida in meel looga dhacay dadka ku jira xukuumadda qaarkoodna aysan u qalmin shaqada loo magacaabay marka eedeymahaas way soo badanayaan arbacada ama khamiistana waxaa lagu wadaa in baarlamaanka la geeyo khibradda aad u leedahay labadii dhinacna waad aragtay muqdisho joogtaa kuwa diidan kuwa ogol xildhibaanada waa saaxiibada maxaa isleedahay haddii xal aan loo helin oo aan wax laga bedelin golaha wasiirada oo ay ku adkaystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarooyin baarlamaanka sidan lagu geeyo maxaa dhici kara okay golaha asxaabta soomaaliyeed waa un shir bay qabteen bayaan bay soo saareen bayaankaas oo ay macnihii ku taageerayaan qaraarka ay soo saareen petitionkeeda cinwaanada qoreen iyo warqadii uu guddoomiyaha baarlamaanka u qoray marka waxaan rabaa annaga markaan sharci qoranno sharcigeena horta inaan ixtiraamnaa muhiim ah golaha asxaabta ama qof walba oo ama xildhibaana aado ama soomaali a aado ma oran karo hebelku ma qalmo jagal haddii ra-iisul wasaare iyo qofka ula shaqaynaya ka hor shaqaynaya soo xusho dastuuriyan in baarlamaanka la horgeeyo inuu xaq u leeyahay oo baarlamaankaasi markaasi ama si gaara qofqof ha u ansixiyo si sharciga uu qabo ama si guud ha u ansixiye markaasi oo lagala xisaabtamo qofkaasi barnaamijka uu keeno siyaasadeed oo wax ku qabanayo in lagala xisaabtamo ayaa muhiim ah laakiin muhiim ma aha in la yidhahdo maxay hebel gruubhebel uma qalmaanayo ota taasi sax ma ah marka sharciga aan qoranay ayaa wuxuu leeyahay saabiqaynti 4.5 ku jirnaa xisaabtankii
حسن سؤالش قلت جدا بس على كتير هذا حديث سين اللي بيجي برلمانك بل مرسينا يا مسي حد اسمه ده عقبة ده اللي كل بس هو اللي دي بكرة ما حي كل تاع وحول بقى عندي بدل بسوا حيرين ولا استقى بلاد لك كانوا برلمانك بول يفجر بكون ما عندنا لما قرار بعدش انه عنده تا هذه الحكومة وقتي تكسر الجوابات وعي وإذا هو يسي 4.5 كي يلا وزيرا لدي دمين وحكو تابتو إسلاح كيسيسو أبقار كسار تو إسلاح كيسيسو وإن كانتو حكومة دي مركاسي وحالك دولا يا برنامج كيدي دمين باكا فرميا وعلى أبرانا يا أما والا دي دي سيدي مركا حكو إيه برناك لما حطو لكن دي تان على سميلي قرار كي وقتي هو قدومي هو قوي وعلى نسو جوابي ورئيس وزارة وصول عقصدو إن حكومة دي سي لو أنسحيو وفولتك كسول نسيو وأن دي بدل وصول حيريني عرب تاسي بوك بيك دماري ولو بكر وبارة ما بكر جابتون أساس بها بسرح وعلى سيطة حسن داوريال ولي حانوس وصولة أربا مهمة ويكم التاي مدحوينا مامولك كوفر قلبات شريف حسن شيخ آدن وشيدي دوان إنو مدعابي دونو مامولكيسا رئيس الوساري arintan ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah aad bay u eegayaan waxa dhici doona iyadoo hore aan looga baran maamul goboleedyada inay sameystaan raisul wasaare hore waxay u lahaan jireen madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen xukuumadda Soomaaliya wali arinka wax warakama isan soo saarin sida bal ay u aragto ajendaha hadaba arimahaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa iyadoo qadka uu noogu sii jiri doono xildhibaan xasan xaaji ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii Soomaaliya isla markaana iminka kamida siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaan arimaha bal wax ka weydiin doonaa waxaanu ku yiraahay kanayna qadarraxay siisa waa isku soo laabaneena bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay cilad ku timaado waxa sidoo kale uu ku sameynayaa website hadii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasto oo aad joogto magaalada London hadii kombiyuutarkaagu cilad ku timaado waxay awood u leeyihiin inay ka soo qaadaan oo ay ku soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba hadaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdullah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yiraahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa.
هدبه دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالو وين او كويا لا يوروب غار اهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدية جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareynaya dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution tahay daawadayaal mar kale isku soo noqod waagsan waxaynu ku jirnaa qaybii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga inagoo maanta ku faaqayna waxyaabaha ugu waaweynaa ee ku soo kordhay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya qaybtan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhawaan uu sameyn doono ra'iisul wasaare maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho arintan ayaa dad badan oo siyaasiin iyo wax garaba irgooni ayay ku eegeen oo waxa ay leeyihiin arintan loogama baran maamul goboleedyada inay sameeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira waxa ay leeyihiin madaxweyne ku xigeenno iyagoo aan lahayn ra'iisul wasaare hase haatee mar uu ka hadlayay Shariifka isu imaatin ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhex maray dadweynaha maamulkaas iyo maamulka oo loogu magacdaray toddobaadka isla xisaabtanka ayaa waxa uu sheegay in uu sugayo xilliga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa baarlamaanka uu ansixiyo markaa kadibna isagu uu sameyn doono ra'iisul wasaare haddaba arrintaasi dad badan way isweydiinayaan sida ay ku dhici karto iyo saameynta ay yeelan karto haddaba xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo Muqdisho jooga ayaan jecelahay bal arinta inaan wax ka weydiiyo Xasan sidee u aragtaa arinta barnaamijkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan oo toddobaadka siyaasadda ku yimid أصبحت أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا
sabab la sameeyo waxa uu ogol yahay golaha fulinta inuu madaxweyne madaxweynaha maamulka uu madax ka noqdo oo uu madaxweyne kuxigeen samaysto shariif xasan ragin sara lagama rabo inuu magacaabee waxaa laga rabaa labada sar uu hadda jiray iyo dheeraadka keligiis baa shaqaynaya madaxweynekureen ma uusan sameynin colaadda siyaasadeed oo isaga lagu hayo asaas bay u tahay inuu madaxweyne kuxigeen sameeyo marka waxaa lagu baahan yahay madaxweyne kuxigeen inuu sameeyo waxaan filayaa inay arrintaa ku qodanto oo hadalkaas si kale loo fasiray laakiin anigu arko waa raali wax lagu noqdo haddiise ay jirto inuu yuhu indaara samaynaya waa qalad siyaasadeed oo keeni kara fowdo horle siyaasadeed oo keeni karta wadanka oo markaasi aan ku dambayn doono imaarado sidii imaaraadka oo kala oo midda goobmacad ee golaha fulinta madaxweyneheeda iyo ra-iisaheed iyo hawsheeda wadata inaan yeelan doonay yaygoor ku dhamaanay laakiin bal filaayo waa kahay marka shirkan baydhabo ka socda ee laleeyahay shirka isla xisaabtanka dadka koonfur galbeed iyo maamulka sidee u aragtaa shirkaas taas horta macnihi naftikeeda waxaweya waa diversion ama dalkiina la marina abaarinayo xukuumadda waxaa la xisaabtantaa baarlamaan baarlamaankiisa rabaa inuu la xisaabtamo wixii ay qabteen way soo bandhigi karaan dadku way u sheegi karaan laakiin wasiirkii shaqeeyey wasiirkaas shaqeynin waxaa laga rabaa inuu baarlamaanka hortago baarlamaanka ay ka doodaan ay qabsadaan marka u horeysa waxaa la rabaa xukuumaddiisii oo ah aan ahayn mid sharciyeysan sababtoo ah tamid horkuu magacaabay ilaa hadda baarlamaan lama keenin loo ansixinin inuu baarlamaanka horkeeyo la ansixaa looga baahan yahay wax badan oo ka qaldan inuu sameeyaan baa marka tani waa waxa afqaraad laguraada political stunt waa marin abaarin siyaasadeed oo dadkii uu rabo inuu ku tusayo macnihii in laysla xisaabto laysla xisaabtan shir la qabtay laskama xisaabtame waa in wasiir walba baarlamaanka hortagaa oo su-aal laga weydiiyaa oo wax muuqda uu keenaa ka horna intaan la soobeyn waa inoo nafsigiisa la ansixiyaa oo baarlamaanka uu siiyaa codka kalsoonida laba sano ku dhawaad bay jiraa dowladdiisa lamana ansixin ilaa hadda waxaa kale lagu haystaa qodobo ay ka mid yihiin in xukuumadda uu soo sameeyey dastuurkii uu baal maray oo kaasoo odranaya guraha wasiirada koonfur galbeed qofka waa inuu muwaadin uu yahay soomaaliyada koonfur galbeed kasoo jeeda aqoon shahaado jaamacadeed heer jaamacadeed gaarsiisan iyo khibrad marka guddigoliisa wasiirada kuu badna waxaa jira shahaado aan haysanin waxaa looga baahan yahay madaxweyne shariif xasan inuu soo soco mooshinkii ku socday oo weli ilaa hadda active oo weli laga talajulin oo dadkii ka faylinayaan in waxyaabaha lagu haysto uu saxa looga baahan yahay laakiin uu saxo dariiq dastuuri ah oo uu maro habka saxda ah su-aalaha la weydiin oo ka jawaabo waa tahay laakiin xasan maxaa ku jaban haddii dadka maamulka uu wakiilka ka yahay iyo iyagu ay wada fadhiistaan oo su-aalo la isweydiiyo oo halkaa wax la ysku weydiiyo maxaa ku jaban baa isleedahay soo iyagu shacabka uma adeegaan maamulka shacabkana qoladii loo adeegayay soo maaha marka haddii shir soconaya maalmo la furo oo dadka iyo maamulka ay su-aalo isku weydiiyaan baahiyaha ay qabaan ay ka sheegtaan soo arrin muhiima maaha hadalka waa hadal contradicted ha weya su-aalo waa la weydiin karaa shicibku waa la martiqaadi karaa laakiin shicibku markay noqoto isla xisaabta shicibku lama xisaabtami karo xukuumadda ya shicibku dhuganaya codka kalsoonida oo doorashada uu xasku soo dooranay baarlamaan ayaa shicibka wakiilka ah baarlamaankana bulshada meesha ku dhaqan odayadooda soo doorto odayadana waxay wakiil ka yihiin bulshada marka waa silsilad marka oo isdaba socota laakiin maamulka intuu shir qabto shicibku wa u sheegi karaa halkay wax marayaan
mahadsan tahay dhowr yeel waxay usoo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga waanu maanta kusoo qaadanay qodobo muhiima oo ku saabsan marxaladda xaaladda xaaladaha siyaasadeed ee dalka soomaaliya uu ku jiro. Barnaamijkeenna waxaan uga mahad celinayaa ugala qayb galay xildhibaan xasan xaaji ibraahim oo kamid ah ama kamid ahaa xildhibaanadii soo maray baarlamaanka soomaaliya, iminkana ah siyaasi ku sugan magaalada muqdisho isagoo muqdisho jooga ayuu qadkii ugu rabay. Xasan, waa ku salaamayaa saaxib, aada baa umahadsan tahay. daawadayaa barnaamijkii waa naga intaa waxaa noo farsameynayay GB anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa websayte haddii aad u baahan tahay inaad websayte yeelato. waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiiniya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiiniya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkaysa. waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kiiniya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kiiniya. waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana
laga furay Leicester iyo Wellington Junction. Daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution.